السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإذن سلامي بالكين أصحابتا ملك استجوبتان walaashin Siina jaranka daawanaysaana waa Siina official markale iyo muuqaal cusub muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa fiidiyoo taxana noqon doona waa sheeko jacayl ah sheekada jacayl ee aan idin bilaabi doono ayaa waxaa magaceeda la yiraahdaa axdigii jacaylka waa sheeko u dhaxaysa wiil iyo gabar Soomaaliyeed sheekadu waxa ay ku bilaabanaysaa sidatan waxaana ka sheekeynaya wiilka waxa magaciisa la yiraahdaa Umar waxa uu yiri waxa ay ahayd goor galab ah oo ay qorraxdu sii dhacayso waxaan fadhinay geed u dhow xaafadeena aniga iyo saaxiibkay waxaa dhinaca galbeed oo ay qorraxdu sii dhacayso ka timaaday gabar aan iskula muranay inay ahaydba beer adduun oo aan isdhahnay maxuura lacayntii jannada waxa ay ahayd gabar aan gaabnayn aan zaayid u dheereen iftiinkii wejigeeda ka baxaya waxa uu ahaa mid indhaha i tiray oo aan awoodi waayay in aan fiiriyo markii ay socoto laafiyaha oo si edebsan ayay jaanta isula qaadaysay sidoo kale waa mid roon qalbiga bini'aadamka waxa ay lahayd naxariis iyo dhaqan wanaagsan sidoo kalena waa mid u roon qulubta bini'aadamka aniga oo indhahayga iyo qalbigayga ay la sii socdaan ayaa saaxiibkay igu yiri mar qura ma naftii ayaa ka baxday wadiga mahsane markaas ayaan ku iri ma anaa nool qalbigayga ayay mar uun xaday oo ay degtay intaas kadib waan kala tagnay aniga iyo saaxiibkay balse xilligaas ilaa habeenkii oo dhan waxaan ahaa ruux dadka la jooga muuqaal ahaan balse qalbigayga iyada ayuu la joogay oo iyada maahe ruux kale ma arko markii aan habeenkii oo dhan seexan waayay ayaan subaxii saaxiibkay u sheegay wax walba oo xalay igu dhacay oo aan ka seexan waayay waxaan ku iri mar waliba iyada muuqaalkeeda ayaa i hortaagan saaxiibkay waxa uu igu yiri isdaji waan raadinaynaa wax walba ha inagu qaadatee maalintii oo dhan waxaan ahaa mid iska fadhiya fasalka oo aan waxba la socon meel walba waan ka raadiyey balse ma aanan la kulmin mar qura haddii aan la kulmi lahaa wax walba ayaa u sheegi lahaa Umar inta uu meel fadhiistay ayuu u mahooday in ay la fadhido kadibna waxa uu maansayar ku yiri cishqigan ku qabo cawadii oo idil cindigan ku haysta caafimaad haddaan helo cindigayga wuxuu tabaa guri inaan wadaagno galabtii alla keenaba garaadkan kugu haya balse markii uu halkaa marinayay tixtayare gaaban ee uu ugu talagalay qofta uu calmaday markii ay sheekadu halkaas u maraysay ayaa mar qura mid ka mid ah gabdhihii ay iskuulka isla wada dhigan jireen oo ay asxaabta yihiin ayaa ku tiri haye cadde markii ay dhegahiisa ku dhacday kelmaddaas ayuu intuu farxad la booday ayuu cod dheer ku yiri ugu dambayntii waan helay gacalisadaydii inta ay yaabtay gabadhii ayay tiri maxaa kugu dhacay ma caafimaad qabtaa Umar ayaa ugu jawaabay intuu uu geesihiisa fiiriyey oo arkay gabadhan oo dushiisa taagan ayuu yiri goormaa imaatay halkan maxaad si maqashay ayuu ku dhahay gabadhii ayaa tiri waxaan maqlay adiga oo qaylinaya markaan ku dhahay haye cadde ee maxaa jira Umar intii uu yaabay oo uu afka qabsaday ayuu yiri nolol kale ayaan ku jiray waxaan joogay meel qurux badan aniga iyo gacalisadayda markaa su'aal ayay i weydiisay jawaab ayaan siiyey waana markii ugu horeysay ee aan maqlo codkeeda waliba iyada oo isiinaysa jawaab iga farxiso ayuu ku yiri gabadhii ayaa ku tiri wow malaha sarqaanka jacaylka ayaa ku gaaray ka raali noqo riyadii quruxda badneed ee aan kaa qasay midda kale ma i tusi kartaa iyada sawirkeeda gabadhan sidaan kuu waashay Umar ayaa
ayaa ugu jawaabay, waan ka xumahay, aniga xitaa weligay ma arkin mana la kulmin, waayo ma aqaan, balse hal galab ayaan arkay, ilaa hadda iyada maahee dumar kale ma arko. Gabadhii ayaa ku tiri, ani xitaa ima jeedid miyaa, mise way iga qurux badan tahay aniga. Cumar ayaa ugu jawaabay, ma jiro ruux u dhigma quruxdeeda, xitaa haddii la raadiyo dunidan lama helayo. Gabadhii inta ay qosashay ayay ku tiri, weligaa ma la xiriirtay? Cumar ayaa ugu jawaabay, maxaan la xiriiraa, maanaa aqaan meel lagala xiriiro, xitaa haddaan aqaan lahaa oo aan socon karin, gurguurasho ayaan ku aadi lahaa si aan u soo helo. Gabadhii waxa ay ku tiri, waxa aad tahay inan wanaagsan, marka nasiib wacan ayaan ku rajaynayaa. Haddana xilligii xiisada ayaa la gaaray, soo baxaan xiisada qaadane. Cumar ayaa ugu jawaabay, xoogaa kadib ayaan soo xaroonayaa. Tolow sidee ayuu Cumar ula kulmi doonaa inanta uu jacaylka u qaaday? Cumar waxa uu sabraba keligii ahaadaba, balse markii dambe ayuu akhbaar gabadhii ku saabsan ka helay meel uusan filaynin. Balse waxaa isweydiin mudan, sidee ayuu ku helay, halkeese ayuu ka helay warbixinta gabadha? goor galaba ah, saacadu tahay 4 PM ayuu Cumar wacay saaxiibkiis oo ku yiri, saaxiib waxaan kugu sugayaa geedka xaafadda ku yaala ee soo dhaqso, ciyaarta way bilaaban rabtaaye. Saaxiibkiis ayaa ku yiri, waan soo baxayaa ee xoogaa isug, akhbaar fiicanna waan kuu hayaa. Cumar ayaa yiri, ma waxaad heshay akhbaar ku saabsan gabadhii? Saaxiibkiis ayaa ku yiri, haa, weliba meel cajiib ah ayaan ka helay. Cumar ayaa intuu farxad ishayn waayay ku jawaabay, anaa kuu imaanaya, waayo adiga waad soo daahaysaa, mana ku sugi karo ee aniga isug ilbiriqsiyo. Saaxiibkiis ayaa ku yiri, war waan soo baxay, waana kugu soo dhowahay. Waxaa isweydiin mudan, maxaa dhacay markii uu saaxiibkiis u yimaaday Cumar? Sidee ayuu ahaa dareenkiisu? Halkeese akhbaarta gabadha laga helay iyo halka ay gabadhu ku nooshahay? Kadib markii uu Cumar iyo saaxiibkiis wada kulmayeen, waxaa dhex maray sheekadan. Cumar ayaa yiri, ii sheeg saaxiib, akhbaarta gabadha halkeese ku aragtay? Saaxiibkiis ayaa yiri, meel aan fogeyn, balse waxaa kaa rabaa in aad mid iga ballan qaado. Cumar ayaa yiri, xitaa nafsadayda waan ku siinayaa ee mar uun ii sheeg halka aan gabadha ka helayo. Saaxiibkiis ayaa yiri, haddii aad isguursataan wiilka ugu horeeya, aniga ma igu saminaysaa? Cumar ayaa intuu farxad ishayn waayay oo u maleeyay inuu durbaba gabadhii hantiyey ayuu ku jawaabay, dhammaan wiilasha ay dhasho magacaaga ayaa u bixinayaa. Saaxiibkii ayaa yiri, hagaag, gabadhu waxa ay saaxiiba yihiin walaashay, waayo isku meel ayay ka shaqeeyaan. Maanta ayay soo booqatay iyada iyo asxaab kale oo ay walaashay isku meel ka wada shaqeeyaan, oo way iska yara xanuunsanayd, sidaas ayay ugu timaaday iyadu. Cumar ayaa ku jawaabay, inta uu farxad ishayn waayay, saaxiib, xanuunkaas waa mid lagu faa'iiday ee inakeen aan walaasha taleefanka iyo warbixinta gabadha ka soo qaadane. Midda kale, markaa aragtay maxaa ii soo wici weyday? waad og tahay inaan raadinaye. Saaxiibkii ayaa yiri, waan mashquulay xoogaa saaxiib, midda kale kubadda ma aadayno miyaa? Cumar ayaa ugu jawaabay, kubad waxaa iiga daran jacaylka ihaayo. Saaxiibkii ayaa ku yiri, nin jacayl waalay inakeen. Intaas kadib waxa ay soo wada aadeen gurigii. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ka heshay fiidiyowga like garee, siina share garee, aad baad u mahadsan tahay.